dagaalo isxigay oo dhawaan dhacay ayaa qaribay ololaha doorashada waddanka Afghanistan ka hor doorashada baarlamaaniga ee maalinta Sabtida halkaasi ka bilaaban doonto. Kooxda Taliban iyo kooxaha kale ee xagjirinta ayaa ka soo horjeestay habka doorashada, waxayna ay bartilmaameed ka dhiganayeen isu soo baxyada dadka si markaasi ay uga niyad jabiyaan codeynta. Ammaanku oo kaliya maaha waxa dadka doorashada ka celinaya Afghanistan, waxay ka mid tahay dalalka dunida ugu saboolsan, waxaana kordhaya niyad jabka dadku ay ka qabaan siyaasiyiintooda. Suhaiba Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa. maalin walba Hesam Udin oo 5 sano jir ah waxa uu qoyskiisa biyo uga dhaamiyaa tubadan. Xaafadan saboolka ay degan yihiin ee ku taal banaanka Heraad ayaanan si toos ah waxa aan u saamayn dagaalka ka jira qaybaha kale ee dalkan. Xaafaduhu intooda badan ma haystaan biyaha qasabadaha, halka korontadana ay helaan 4 saac oo keliya maalintii. Aabbaha Hesam Udin waa dukaanle, waxa uuna sheegayaa in uu codkiisa dhiibanayo doorashada soo socota, balse ma aaminsana in siyaasiyiinta ay wanaajin doonaan nolosha qoyskiisa. Dalka Afghanistan ma jiro qof xil haye oo dalkiisa haddana wax u taray. Dhammaantood waa wada musuq. Dadka masaakiinta ah ayaa dhiban. Inkastoo balaayiin doolar gargaar lagu bixiyo, ayaa haddana dalka Afghanistan waxa uu weli wajahayaa caqabada ballaaran. Banaanka xafiiska qaramada midoobay ee ku yaal Heraad, ku dhawaad 200,000 oo qof ayaa ku sugan oo dhowaan ka soo barakacay gobollada deriska ah ee ay ku dhufatay abaarta. Ma jiraan wax biyo iyo cunno ah. Ceelashii iyo wabiyadii way gureen. Wax caawimaad ah ma haysano. Dabcan waxaa jiray waxoogaa horumar ah oo dalka laga sameeyey 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Ka dumar ahaan, Nahid Fariid looma ogolayn in guriga ay ka soo baxdo muxaram la'aan markuu jiray xukunka Taliban. Hadda waa xildhibaan, waxa ayna rabtaa in dib loo doorto. Waxaan wajahaynaa xilli cusub oo siyaasadeed haddii aan haweennahay, balse marka loo eego kuwa badan oo u istaaga horumarinta xaaladda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, xaqiiqdii kuma qanacsanin. Waxaan u malaynayo waxa ay tahay in qayb ka mid a lacagta ay gasho jeebka shaqsiyaad yar oo aan runtii markii hore danaynaynin. Caalamkana waxaa looga arkaa doorashooyinkan kuwa loogu gogol xaarayo doorashada muhiimka ee madaxtinimo ee loo qorsheeyay sanadka soo socda. Su'aalaha la isweydiinaya ayaa ah in dadku filan oo ammaan dareemaya ay u soo bixi doonaan codeynta, doorashaduna ay noqon doonto mid xor iyo xalaal ah. Dimuqraadiyadda halkan waa mid curdun ah, balse waxaa loo baahan yahay in sare loo qaado rajada ay dadka qabaan.